waxaanu halkan isugu nimi uqaashi iyo wax garadki harti bari saaka waxaanu ku hadlayna magaca guud ee beerweynta harti bari anoo ka turjubana gobolada sool sanaag iyo buu hoodle waxaanu saaka halkan meedhiyaha u marinay beesha dhexe iyo xisbiyada waqtigoodii dhammaaday ee doonaya inay xoogga iyo tutuubka ku boobaan baanu saaka halkan u marinaynaa digniintii ugu dambaysay digniintaasoo ah ninkii doonaya Soomaalilan la wada leeyahay oo aan kala qoqobnayn oo beeraysnayn ururadu ka qayb gelaya ninkii ururada ka qayb geli waaya ee qabiil iyo reer hebel baanay wax ku doonayana waxaanu leenahay waxba ku heli maysid ayaryahan waxaa maskaxdayada ka buuqayay 13 noofembar 13kii noofembar la gaadh yaa madaxweyne qasab ku noqonaya ninku noqonaya ma jiro ninkii ururada soo baxa ee madaxweyne u tartama ayaa ka noqonaya waddanka Soomaaliland madaxweyne Soomaaliland ma leh beesha dhexe ma leh dadkii hadday magac leedahay iyo hadday maamuus leedahay iyo hadday xornimo leedahay dadkii u soo halgamay waa dadka halkan fadhiya oo ah daraawiish in nabadgelyaanu ku baaqaynaa xasilooni baanu ku baaqaynaa waxaanu ku baaqaynaa horumar iyo barwaaqo waxa uu leenahay waddanka xasilooni ba ku jira ha loo daayo oo buuqa iyo qaylada iyo ugaanka laga daayo haddaan taa ka gudbo waxaan maqlaynay dowladda ma aqoonsanin de marka xagee lagu socdaa marka laya dowladda ma aqoonsanin oo madaxweynaha maanta jooga ma aqoonsanin anagu gobolka sool haddaa unahay waa aqoonsanahay waanu aqoonsanahay kumana raacsani halka gaab banaana diyaaru ma nihin haddii dowladda la rido dawaa dowladlaan iyo buuq iyo istil weeyaan anagu waxa uu leenahay maamul baa jira madaxweynaha madaxweyne la doortay baa bedelaya waddanku gaab cidlaha ku soo dhici maayo taasaa uu leenahay buuqa iyo hanjabaadana ha la daayo waxaan intaa raacinaya dawaanu arkayno shirbeeladaha socday fara badan nin waliba wuxuu xaq u leeyahay buu ku hadlayaa anagu maanta waxaanu ku hadlaynaa waxaanu xaq u leenaa mar haddaanu maanta diyaar u nahay inaanu tartanno waad maqlaysay guddoomiyaha ruusiyaadka xag la toosiyey wuxuu yidhi tartan baanu diyaar u nahay maxaad buraanig annana taasaanu qabnaa waxaanu diyaar u nahay tartan waxaanu ku tartamaynaa xusbiyada saddexda inta urur soo baxda inta urur soo baxdaan kula tartamaynaa gacantayadaanu ku helaynaa codkayagaanu ku helaynaa waa diyaar garowday waxba dhulka nagama yaalin in laysu furo ururada la furo oo la wada yeesho haddii ururadii la diido Soomaaliland la wada leeyahay meesha ma taalo annagaanala ku talageli maayo doorashadana loogu iman maayo waxay inaga dhaxayn maayaa waxaanu aad iyo aad u taageerana odayaasha hore hadalkoodii baanu aad u taageersanahay waana isku raacsanahay arintaa waa ka midaysanahay ku talagala maanta haddii doorurradii la diido haddii ururada la diido annaa saddexdii xusbi diidnay annana waa diidnay haddii ururadii la diido waxay naga dhaxayn karaa ururadoo la furo Soomaaliland la wada yeesho waliba maanta anagu aan madaxweynaha qaadanno hataa haddaan la helayn yaa nalagu soo lugoyn wax dambeynayaan naloo keenin hawshayadu anagu mad halkaas taagan tahay haddaan la heshiin oo aan la helin Soomaaliland la wada leeyahay ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto iyagu waxaan u maleynayaa hadal dhowe yidhaahdeen sool sanaag iyo cayn iyo dhulka aanu degno doorasho ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la ogolaan mid doorasho ay ka dhici mayso saddex nin isku qabilana haddaanu hore u dooran jirnay war ka baraarugnay dibna u dooran mayno waxaan u sheegaynaa inaanay wax cod aan naga helaynin inta ay u shaqeyn inta ay qaabka u shaqeynayaan haddaan aanu dhul baahatay wax oda way naga helayaal ma jirto ka dan wixii dana loo guuraa waxaan dani ku jirin de ninkii raadinayow
أديكم باو مش هذا حكوتي كل جاي بنا سقينا يا أور كي كلي على الرانا يا كاعونا مص عنا يومنا دامين كرو إنه مص عناس هذا الكوح حكسو جب جبين يا أسبيان وشقينا يا يجو مذا يسمى شقينا يا هذا دين دان تبغى يلان ما ينسو مالي لان سيدا هذا الكحقيق دي سبب تايوان تا فكرة دانو وانو وضقبنا dhamaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda iyo mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee cusub dhamaantood inay ilaaliyaan hantida quri ee la wada leeyahay oo ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu qaranku wuxuu inagu deeqi karaa nabadgelyo waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo ee guud ee qaranka iyo tagaar ahaan ee gobolada iyo degmooyinka waxaan leenahay nabadgelyada hal la ilaaliyo waxaan leenahay xukuumadu iyada ayaa qaranka nabadgelyada uga mas'uul ah iyada loo doortay iyadaan ku taageerayna oo ku garab taagana waxa la ilaaliyo wixii khalkhal nabadgelyada rawada in ay dawladdu gacan ku qabato ayaanu gacan ku siinayna dawladda laakiin waxa saaran xilka qaranka ummada iyada ka mas'uul ah nabadgelyadeeda iyo hantideeda iyo sharafteedaba inay u ilaaliso taasaanu anaguna ku garab taaganahay kula shaqeynayna dawladda waxaanu kala ku bogaadeena furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka guddida u xil saaran ee ay waxa weeye sagaalka urur soo bixeen inta kale ka hadhanay inay dhameystirto oo ay waxa weeyaan asxaabti qaranka ee rasmiga ahayd ee saddexdii xisbi qaran ay soo baxaan dabeedna sidaan lagu galo waxa weeyaan doorashooyinka madaxweynaha sidaasaanu anagu ku taageersanahay sidaa uu chiefiga horeeyo sheegay shirkadeegan jiraa waa baaq nabadgelyo baaqa nabadgelyo aanu ka soo direynay ciilaf weyn waxa weeyaan dalka mucaarad iyo muxaafadana weyn wada leenahay in nabadgelyada wada ilaashana waa nagu waajib waxa weeyaan hadii nabadgelyo la waado iman jiri maayo meel maxaan ku rahay nabadgelyo aanu laga waayo waa been bila iimaana gaar waa dowlad bila bireeg noqdo waxa lagu xor ku jiiraa waxaan leeyahay nabadgelyada wada ilaashano dalkana wada ilaashano waxa la yidhaahdo qof roosisa eegana hareertiisa eegin waxba maaha hareeraheena inoo wax ka soconaya wadanka saamiga Ethiopia maxaan ku raaxday Yemen xaqo Soomaaliya inta sanad ay ka soconayna inuu nabadgelyo haysanay 17 sanadood waxaan ku noolaynay nabadgelyo nabadgelyada in ay ilaashano ka xukunka haya iyo ka soo doonaya inuu qabtaba inaas ku sidoo kale ugu tudhaamaleed ka baxay amniga dalkana waxa ka masuul dawladda dawladda waxaanu ka bogaadinaynaa oo kula socono raali koodina wax ka qabato wixii amniga ay khalkhal gelinayo dawladda aan rumaynayn gacan bir ku qabato xaalaytu way arkiseen aad ogeyna taayir baa qarxay taayir goobta taayir ka qarxa Soomaaliland oran iyo Soomaali wixii lagu qoriyay baa arkiseen dawladda maxaan ku raaday maxaa la yaa waxaan la maadiya aad ogeyna ma xaleen muuqday marka waxaan maxaan ku raaday Soomaaliland ku talinayna shacabka iyo cid walbaba waa nabadgelyo ay ilaashano nu mahadnaqnaa Ilaahay xornimada Soomaaliland Allah inoo suura geliyay inoo taamka inoo ka yeeray xukuumadda isbeddelka qorshe ku dhiibka inoo ka yeelay aynu distoorka u sameysanay aynu adduunyada maanta wax badan kaga horumarsanahay ilaa asaynu mahadnaqayna ragga dhaqay iyo dadka dhaqay iyo bulshada dhaqay una waa u mahadnaqayna ee dhammaanba Soomaaliland war kale ma jiro baaqaanu sii daynayna cid kastana aanu gaarsiinayna horana loo intii kaga hadashay baanu ku raacsanahay ee nabadgelyada ayaanu ku taageerayna hore uga hadashay midda kale dalkeennu waa dal dawlada oo distoor leh oo sharci leh oo asxaab leh oo tartan leh waa kii unbaa lagu soconayaa maantana maanta uradi waa in la kala saaraa waa in dabadeedna la qabtaa deebeed maayo xusbiyadii tartamaan waa in madaxweynihii dabeedna ay ku xigtaado ay ku taarta lagu tartamaa shuruucdeenna iyo dastuurkeenna oo saasay faraysa waxaan u leenahay sharcigana ha lagu shaqeeyo nabadgelyadeena de sida ha lagu ilaaliyo warka horta waa la qabnaa waxaan leenahay shacab iyo ururo iyo xisbiyaba waxba inaga dhaxaya waxa inaga dhaxaya qaranka inaga dhaxaya waxa rag baynu ka dhaxalay oo dhismaheeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda iyo macnaha habkeeda balaha
وعملنا كا إلى أنت إذا رجع هرد كهرا هرول الله لاستي والله قبى لكن سوى عملنا حل إلى عليو واروح هنا قدر حيا كنا قلنا يا إياك حيا أبا معنا إياك أطر تما يا أبا معنا ده قرن كم بو معنا أجوجة عاري يا معافد بو حروق باقينا نبت قليو إن دلك لقش غيو تينو كو عنا مالي تينو هير كم كسوق قرني دوري صدق كسنو لقو سو تبعي نين كمان تمشرح هاي لا هذا دقال بان كحيجية وانين قم هذا يا قفكي وحبر شذا وجوشري يوكي هدي الله بيرا هذا متعلم كها وحلو أركيا قف مال لقى سو شرابي ما قف سمال لان وشقين يا ماها كنت ما تفهم كنت ما تفهم بس عبير ما تفهم لك عليه وقفي وقفي ها من دولي لا مأرب تصفو فوق بوح مكرا يا رب كرسي كسور ناف فريس ناقل كسور ناف وعيالي هو دمع ودمع وعني دمع يا ما أنت على باب وبنا يا تولد بابا سبايستي شروعية لروهي شيء شرع با وضعك خدسا فوق وانا قولها انفضوا حلو كره هلو وانا قولها ال أغلب الصور في يوم كان يسأخ لجادو يو أفهم الله يسكت لما هو قولي ما هو قولي كمان راعسني كله واحد راعسنا هاي كوضع كشيع باجرة دولة باجرة تدخل حد جراد اللي فضوا حلم كله يا راعسنا بس قبل سنة مسجديات كجيرة حزبيلا يا حكومة السومالان وحالنا حسبنا معارضكم عبد الرحمن غرية فيصل هذا بقى خدعي لأنه إنه هذا خدعي بجيب غرف خدعي حالنا هذا كوي كوك فين إنه معارضنا مدة نومين حين حلك هاي خبرنا وحاي خبر معارضنا مدة سمعنا أنا وقطعنا ومدة هاي خبرنا حلك وقطعنا بدي هاي كوجرين يدارا هاي تستني هتلا هستم يا خبرنا بربريان هذا كوي كوك فين يا هذا كلامه دولة سمعنا أنا ودولة جرتها بدحينا السمان لأن الشرع يكفر ليا ما عرفنا عبد الرحمن عرفنا وحلينا هاي الشرع يا رب عمرك هتخش يكفر ليا برلمان السمان لأن أفر تري عشان تري في برلمان دخول ليه الجوس بيه ما في الثواب بيه شعب السمان لأن ميك بينه كمية هلا أنت هاس عليكو ما أنت موسم بيحي هدي الله بصر الله قدره صواب تعالى الله ودن كانوا بيقولنا يا لأنه حفلنا يا رجال فضل ودن كانوا داف دور الشهر إن شاء الله تجد المركي قاعدة een hala samro een madaxweynaha koreey madde kordhimo loo dhisay musabbixina tuun gulmad yahay een wadanka buuq iyo qallaasaan uga daaya xasiloonida iyo nabadgelyada wada ilaashano ka doonaya maanta inuu madaxweyno fuulo xoog ku fuulo iyo karti iyo qirtaac ku fuulo doonaya cidda wax ka doonayo wax ku yahay waa ummada dalweynaha dalka joogta haduu tii burburiyo waxa doonayaan xayna qolaysa وغرقة الدوينو سيسكا عن سارو غرقو سيدا كدنوي غرقو شلعا بستمانتا الدوينوي كمان عسانين كمان عقولين لالي كمان نهيم هكان لغضاني كتواب تابعي خالدوي دالكو وحياليا دنويليس وحياليا وحالينا هالغان لغضا وحالينا هاي والخريرة دياغ اللي قبحين وحاوية موحا أحسابي كتشرتو دارا دار لغو دستاي لو روح بدي يا ولد بدي ذا أيانا بدي ذا روح على عين الدواعي يا ما بعيش اللي قديم واحد ويا من غير ما يقص عطايا اللي قديم يا اللي قديم بعيش قاب حافظ هذيو وحوم مغضية اللي قديم وحلا أنا هاي نمك الدور الشرع أحسابه ما ضح الكع يدي ولده واحد ويا وين يستحق نعران والله قد غاب ضمت يساسك يا خير قد اللي بيحنون وحوي الكرس قدام وين صورنا في حمر بالعيد ديري شكل دير وكاني يا محيط عن التيسر اللي كير ماشى أنا وحدان هاي سبال لين وقبل كسير لدان هاي وحن رعسن هاي كوا إيمك هاي نبي الجدر رعسن هاي وقت كان رعسن هاي هرجد رعسن هاي نبدي أنا رعسن هاي نكين هو يبدأ نهار رتيه وأنا أدق كوت رتيه نكبيك waxay xisbiyada mucaarad ku xisbiya ku yihiin ee ummada ay ka tilmaamay yihiin waa dastuur weey dhexda mucaarad hadii ay dastuur ka baxaan iyagu xisbiya ahaan maayaan marka saadaradu waxaan leenahay nabadgelyadu waa inoodan
dalkeena waa u dan in badan eray baa imi Soomaaliland mudan ku soo korayo eraygaas waa eray konfurii wareeyay weey konfurii waxa lagu heshiin laayay waxa la saamileeyay la ilaa saamileeyay siyaasada oo hadii hal mid uu ka maqnaado danta bulshada loo baabiyo warna waxa weynu ka gudubnay waa horeynu ka tashanay odayadeen iyo siyaasiyiinta loo taliyeen dastuur iyo sharci ilaagaan u leedahay